ayadoo dhowaan ahayd markii darawallada basaska uu kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa ay kordhiyeen dhaqaalihii hore uga qaadi jireen shacbigay u adeegaan oo 1500 oo shilinka Soomaaliland ay samarkana ka dhigeen 2000 oo shilin. Ay waxa arrintaasi ka biyadiday samarkana awaamir cusub faray gaadiidleyda basasleyda xukuumadda Soomaaliland, iyagoona ugu baaqay inaan haba yaraatay waxba ka bedelin lacagtii 1500 ahayd ee hore uga qaadi jireen shacbiga. Waxaa arrintaasina sababtay in 24 saacadood ee laga soo gudbay si weyn cabasho uga muujiyaan darawallada basaska gaadiidka u kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa ee samarkana ay ka soo xaadiri waayaan goobihii istaanka u ahaa ee shacbiga ugu adeegayeen. Waxaa intaa kadib bilaabmay kulamo gaargaar oo u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ee degmo iyo sidoo kale taliska ciidanka, qaybna ka yihiin mas-uuliyiinta gaadiidka basaska, kuwaasoo lagu gorfeynayay sidii xal waara loo gaari lahaa ee samarkana loogu adeegi lahaa shacbiga. Abbaara 12-kii habeennimo ee saacadda geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ayaa kulankaasi soo idlaaday, waxaana warfidiyanka si wadajir ula hadlay bare saaxiibka gobolka Maradeeje Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraaleed, duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, gudoomiyaha guddida basasleyda magaalada Hargeysa Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale xubno ka mid ah isla guddida basaska xaafadaha Hargeysa. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah u shaaciyeen in laisla gartay in dhaqaalihii lagu hakiyay 1500 si shacbiga Soomaaliland ee xilligan ay isku dugsadeen abaaraha iyo sixir bararku aanay saameyn xooggan ugu keeni lahayn dhaqaalaha ay kordhiyeen. Waana kan iyagoo sharaxaya waxyaabaha laisla gaadhay maca saxaafadda. Waxaan halkan ugu caddaynayaa in khilaafkii maanta dhacay ee ka dhacay labadan istaan uu si khaldan u dhacay. Aanu dhammaynayna berrina lagu shaqayn doono 1500 sidii horeba aan u sheegnay. Caadana tani nooma ahayn. Waxa caadanoo ahayd inaanu anaku wax cad oo go'aan aan la nimaadno oo xukuumadda iyo yacnihii maayarka caasimadda aan ka wada soconno. Beritoole haddii allaha wado la yidhaahdana waxay kusoo shaqayn tagi doonaan 1500 bas waynu soo runtii shacbigeena oo dhibaato badan haysato maanta hageetaamadii ku dhacday waxay ahayd waxaan loo dulqaadan karin inay dib u dhacdana aqbali mayno. Waxaan leenahay intiinan mas-uuliyiintii baa tihin kuwa idinka maqan iyo kuwa joogaba go-aanka aynu qaadanay ee ahayd in lagu shaqeeyo 1500 baa lagu wada shaqeynaya. Runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad looga naxaabay ahayd maanta arrintii dhacday. Waa ka wada xunnahay, waa ka damqanaynaa shicibkan, u damqanaynaa runtii. In yar baan ma odhan karo dee dhammaan mas-uuliyiinta ama basaska oo dhan baa waxaan sameeyey waxay ku kooban tahay laba istaan oo weliba ay badh si yihiin baa laga yaabaa. Ma wada odhan karo, waa ma wada cambaaraysan yihiin, laakiin intaa aad iyo aad baan runtii uga soo horjeednaa. Wax loo dulqaadan karna maaha, saa maayar ku sheegay. Intiina dee dowladdu amniga iyo maxaan ku idhaahdaayey xumaha hadba shicibka lagula kaco iyada heegan oo diyaar u ah waa xidhan yihiin, wixii dambe tallaabo qaadana saasaa loo xidhi doonaa. Waa loo hiilinayaa runtii in shacabka maxaan ku idhaahdaayey looga hiiliyo wixii dhibaato ku ah iyo hagardaam. Waxaana gunaanadkii halkaa lagu kala saxeeday waraalo muujinaya inaan dhaqaalaha shacbiga lagu kordhin karin. Oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.